baahayn aqoonsi sida wafdiga ballarna ee hoggaaminaya madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Silan ee safarka shaqo ku maraya gobolada bariga Soomaaliland ayaa galay maalintii labaad madaxweynaha Soomaaliland iyo wafdigiisa ayaa gaaray gobolka Sool madaxweynaha Soomaaliland ayaa habeenkii xalay u hoyday magaalada Caynabo ee gobolka Sareen waxana uu soo ka halkaas ka amba qaaday safarkii muhiimka ee gobolada bariga Soomaaliland ee ujeedadiisu ay ahayn da iyo wax ka ogaanshaha xaaladda dhabta ah ee dadyadu waxana si dhiran oo maamuskeedu aad u sareeyo loogu soo dhaweeyay madaxweynaha iyo wafdigiisa degmada cusub ee Ari Cadeeye degmada Yagoori magaalooyinka Gumeys iyo Samakaaba maamulka heer gobolka degmo ee gobolka Sool gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha wakiilada Soomaaliland xubna ka tirsan golaha wasiirada oo ay ku jiraan wasiirada cusub ee dhawaan u magacaabay madaxweynaha Soomaaliland xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland garad jaamac garad Ismaaciil Ducaale madax dhaqameed Salaadeen wax garad siyaasiyiin haween dhalinyaro culimo awdiyiin shacabiga xariirta ee ku nool gobolka Sool iyo deegaanada kala duwan ee hoos yimaada kuwaasoo wafdiga madaxweynaha Soomaaliland ku qaabilay salaan gacaltooyo oo wadaniyadeed waxaana ka muuqatay wajiyadooda farxad raynrayn iyo taageerida mugale ay u hayaan xukuumadda waxqabadka ee uu hoggaaminayo madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Silan iyo xisbigeeda talada haya ee kulmiye madaxweynaha Soomaaliland ayaa markii uu soo gaaray deegaanadaasi waxa uu socod lug ah oo dheer uu ku dhex maray degmooyinka Ari Cadeeye iyo Goori iyo magaalooyinka Gumeys iyo Samakaaba kuwaasoo halkaasi guud ahaanba ay si dhiirran ay ugu soo dhaweeyeen dadweynaha ku dhaqan waxaana madaxweynaha Soomaaliland ku qaabilan calanka Soomaaliland oo ay lulayaan erayo soo dhaweyn iyo sacab qiimo badan madaxweynaha Soomaaliland ayaa deegaanadaasi waxa uu ka dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo laga bilaabayo waxaanu dhagax dhigay xarunta caafimaadka ee MCH-ka oo laga hirgelinayo tuulada Samakaab oo ka tirsan degmada Yagoori waxaana halkaasi ku soo dhaweeyay oo ka hadlay barasaabka gobolka Sool mudane Mustafa Cabdi Ciise fashin waxaan kugu soo dhaweeyay madaxweynaha tuulada Samakaab oo MCH-ka ayaa dhawaan goobta caafimaadka dhagax dhigay doonto ku soo dhaweeyay madaxweynaha madaxweynaha Soomaaliland oo isna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay xaruntan caafimaadku yeelan doonto bismillaahir rahmaanir rahiim ilaahay waxa ka baryayay inuu mid khayr qabtay ilaahay nooga dhigo khayr iyo caafimaad inaga siiyo dhinaca kale madaxweynaha qaranka Soomaaliland waxaa lagu soo dhaweeyay markii uu soo gaadhay degmada Yagoori waxaanu ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliland xaflad kooban oo lagu qabtay degmadaasi waxaana ka hadlay maayirka degmada Yagoori garad jaamac garad Ismaaciil Ducaale anigoo ku hadlaya dhammaan shacabweynaha iyo salaadiinta Soomaaliland gaar ahaan gobollada bariga mudane madaxweyne waxaanu ku leenahay soo dhawow ku soo dhawow safarka aad ku timi deegaamada gobollada bariga Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiin ee barasaabka gobolka Sool isna halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisu waxaa ka mid ahaa madaxweyne maanta waxaynu joognaa waa Yagoori waxaadna tahay runtii intay Soomaaliland curatay madaxweynihii ugu horreeyay ee qaabka loogu soo dhaweeyo maanta gogosha loo dhigo dadka qalbiga iyagoo ka ogol ay maanta soo dhaweeyaan reer Yagoori madaxweynaha qaranka Soomaaliland ayaa isaguna uga mahadceliyay shacabka sida qiimaha leh ay u soo dhaweeyeen isaga iyo wafdigiisa reer Yagoori aad iyo aad baan ugu rajaynayaa iyo reer Yagoori aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa sida fiican qiimaha leh aad noo soo dhaweeyeen insha allahu tacaala annaguna muxuu ahay waanu aad baan ugu faraxsanayna halkan nimaadno sida aad qiimaha iyo qaayaha aad noo soo dhaweeyeen way idinka mahadcelinaynaa geesta kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Silan waxaa lagu soo dhaweeyay degmada cusub ee Ari Cadeeye halkaasoo shacabka ku dhaqan degmadaasi ay madaxweynaha Soomaaliland uga mahadceliyeen degmada cusub ee dhowaan uu magacaabay waxaana ay sheegeen in ay taageersan yihiin madaxweynaha Soomaaliland waxa uu dhagax dhigay wada cusub oo isku xiri doonta degmooyinka Ari Cadeeye iyo Xudun oo labadaba ka tirsan gobolka Sool wadadaasina waxa ay dhammayd 58 kiilomitir waxa iyaguna halkaasi ka hadlay Salaadeen Cuqal iyo Qurbo Joogta gobolka Sool waxaanay ka mahadceliyeen wadadaasi uu madaxweynaha Soomaaliland dhagax dhigay.
أنا عاد بخلك كيلومتر يحوقاك إيو تحدن إيا أنا عاد وأي مال قلينا ينقرب شوف تدقانك بحي دولد كتري كرتانا أنو مرتيدين كنا لكن بالعالمين وحا شرف وين نوعا ما أنت وفتك شرف تلي ومدح وينو هقامين إيو أن إيو هولها وروح ذا بدن والله قبطي دقا حديقة وضضا حدن إيا الله سعانو سديتن إيا شن كيلومتر sida ay aqaladu sheegeen anaguna diyaar baan u nahay inaan ka qayb qaadano asa deegaan ahaan magaalada degmada Arcadeeye nasiib badan bay isku darsatay iyadoo hadeer degmo noqotay iyadoo madaxweynuhu soo booqday iyo iyadoo ma taqaan horumar badan laga sameeyay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland iyo wasiirka khayraadka biyaha oo iyaguna ka hadlay ayaa tilmaamay faa'iidada iyo muhiimadda ay wadadan leedahay waxana ay sheegeen in xukuumadda Soomaaliland ay hirgelinayso wadadaasi halkan uu ku dhagax dhigay dayactir hal kilometir iyo saddex boqolometir oo Arca Cadeeye halka go'day iyo wadadii Arca Cadeeye iyo xudun oo ah 85 kilometir intaas halkan lagu dhagax dhigay madaxweyne aad iyo aad baan anigu ku hadlaya magaca deegaanka iyo magaca xukuumaddaadaba aad baan lagaaga mahadnaqaya arrinta waa sida ugu weyn baa maamus la idinku siiyay deegaan ahaan degmo idinku magacaabay iminkana magaalada markaynu halkan buudada dhigno u dhagax dhigo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ugu dambeyntii halkaasii ka hadlay ayaa hadaladiisi waxaa ka mid ahaa aad iyo aad baa umaasantihiin sida fiican noo soo dhaweyseen aad iyo aad baa umaasantihiin waan ku faraxsanahay inaan dhagax dhigno maanta hawshan muhiimka ah weyn aad iyo aad baa umaasantihiin wafdiga uu hoggaaminayo madaxweynaha Soomaaliland ee ballaadhan ayaa sii wadan doona safarka shaqo ay ku marayaan gobollada bariga Soomaaliland kuna ogaanayaan xaaladoodu sida ay tahay axmed saki daahir xasan cabdullaahi cali suudi iyo barkhad umar axmed telefishinka qaranka Soomaaliland degmada cusub ee Arca Cadeeye